كي كفر حيا يا كي كنا حيوم عبد الرحمن محمد عبد الله وحن نقول يا مرحبيني سو مال الآن هون تاوي مي شيء جاي بقول يا كنتم كن أقعد بحية أيا كديوان قشن ما عم كفر أحسن هاي أنا عاوة لكن شو هو وأنا أرك هيا دانيال بدنو يسبدل دونا ودون يساين يسبدل هلان يدل كرو هلان تقال بعد قلي دون تقال كأو حلي دك بعدين وارد كم بعدين تقدر دانا سكت أحكي هو يذا يا أبها ولا قدر يا نادر الغرة تطلع لك هذا بعدين مسؤولية بالنا صار يستد هذين الدقمة وحلو بهاي وحيمة دون تمر الدون لغو بايعه ما أحس بينما الدون لغو ما هلا و بدرس بالبويان قلت إذا سويت شو تا يجا كل يسكين برتارو ليدين خوركين دونا مسؤولين تحس بجوادني قبل كم رد شيء حيا حلي مجال ده هرجيس كوقبت كل نافورس برشا لغوس دويني gudiye dadsad xidha degmo ee 26ka juun koodbuur iyo gacma dheere ee dhawaan hoggaanka sare ee xisbiga magacaabay kulankan waxa ka soo qayb galay masuuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka maroodijeex qaar kamid xogayaasha xisbiga garabka haweenka ee xisbiga wadani iyo gudiyada saddexda degmo iyo marti sharaf kale oo tirbadan ugu horeen waxa ka hadlay ujeedada kulankan gudoomiye ku xigeenka gobolka maroodijeex wali abdi jamaac iyo xogayaha gobolka gudidaas way joogta iyaga kullay iskiin bar toro leedin xorkeen doona aanu saddex kelmadood baan kooban baan oranayaa maadaama minid kale lagu yareeyay qoladeenka aan soo magacaawnay anaga way naga nasiib badan yihiin runtii waxay nooga nasiib badan yihiin iyadoo hashii dhalayso oo sagaalkeedii bilood ay sideed tageen oo candhada waxa ku labada koolo ka tuurtay oo ilay fool halowdu laga ilaalinayo ayaan idin magacaawnay marka fool halowgu baa ka ilaalinaysan anaga se waxa nolo dareeyo rimanayn oo waxaan ku dhangad dabada nolo hayo oo xarig nolo hayo oo xabad nolo hayo oo nolo cabudinayo ayaan u soo dhabaradeynay marka waa naga nasiib badan tiine dadka dabeecad wanaagsan uu codka kaga doona in isla dejiya culaysku kala weydo ugu dhici doona kulanka kan wuxuu daaran yahay isbarashada saddexda degmo structure-keedii la soo dhisay mas'uuliyiinteedii la magacaabay iyo mas'uuliyiintii kale ee saddexda degmo matalayay ee xisbiga hore ugu jiray heer qaran sidoo kale waxa kulankan afurka loo soo agaasimay inaan launch garayno oo aan soo bandhigno mas'uuliyiinta aanu soo xulnay ee saddexda degmo ee Ibraahim Koodbuur 26ka Juun iyo gacma dheere matali doona inaan caawi bulshada matali doona aan horkeeno si ay shaashadaha iskaga sii bartaan si hordhaca kulankeenana waa waxa weyn u daaran yihiin waa isbarashada iyo isbarada xisbiga marka xafladeenan bilan waxaan ugu mahadcelinayaa gudidii ka soo shaqeysay ee isku xilqaantay ee muddo badan ku soo qaadatay inay soo xusho dhalinyaradan iyo dadka xisbiyahanka ee goobtan jooga aad iyo aad u mahadsan yihiin afar sanadood baan gudoomiye ka ahaa oo musharaxu isoo magacaabay iminkana mar labaad baa la isoo magacaabo waan ugu mahadnaqayaa marka hore waxaan ku jirnay bil Ramadaan waan soomaaneen Ilaahay soonka ah inaga aqbalo mas'uuliyad baa leena saaray saddexdeena degmo waxa loo baahay waxa imaan doonta mar adduun lagu baayaco ma aha xisbinimada adduun lagu ma helee waa bidiris balbooyeen waa shoo waxa aad aaminsan tihiin xisbigeena wadanna boqolkiiba sagaashan inuu dalkan qabanayo shaki kuma jiro anigoo hadalka dheereynay waxa maalmaha warbaahinta aad ka maqashay nimanka waaweyn ee wasiirada ah inay ka dhaadaan miidiyaha xisbiga haaq balan doorashada waa bar horta doorashada halis la gaadhay